بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن صاحبي الكسر دوادا barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aan ku soo qaadan doono Hamas oo magacawday hogaamiyaha guud ee cusub maxay tahay tallaabada la sheegay in Hamas laga yaabo in ay muujinayso in ururka uu qaadanayo mowqifka adag oo ku aadan baaqyada looga dalbanayo in ay hubka dhigaan yaa waaye hogaamiyahan cusub oo bedelay kaas oo lagu dilay dagaal uu la galay ciidamada Israa'iil bishii Oktoobar 2024 xilli Hamas ay Gaza kula jirtay Israa'iil dagaal ballaaran oo socday muddo 2 sano ah xaaladda Gaza iyo doorashadan cusub ee hogaamiyaha sare ee ururka Hamas oo loo arkay fariin diidmo iyo adkaysi ah waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay go'doomin badeed oo lagu soo rogayo Sacuudiga iyagoo hanjabaad adagna u diray in ay furayaan jiho cusub oo ka mid ah dagaalka Mareykanka iyo Iran maxay tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo celinayo xabad joojinta ee haatan socda sidoo kale booyadaha saliidda ee Hormuz oo dab qabsaday iyadoo Mareykanka iyo Iran ay sii wadaan weerarada maxaa ugu dambeeyay xagees ayaa laga weeraray Iran iyo guud ahaan gobolka Khaliijka maxay sheegeen hogaamiyaasha labada dhinac qodobadaas oo idil iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan ku soo qaadan doonaa intaan ku guda jirno tabinteena barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad kala socotaan Hogaal Media ha yeeshee intaan u gudagalin waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto la wadaag asxaabtaada haddii aadan ka mid ahayn baxdeena fadlan nagu soo biir oo ka qayb qaado garookaca channelkeena waa 21 July sanada 2026 magacaygu waa Hashim ku soo dhawow mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka aan ku bilownay Hamas oo magacawday hogaamiyaha guud ee cusub haddaba waa kuma hogaamiyahan cusub ee ay magacawday ama loo magacaabay hogaamiyaha guud ee ururka Hamas ayaa Khaliil al-Haya u magacawday hogaamiyaha guud ee ururka sida lagu sheegay bayaan Isniintii ay soo saartay kooxda hubeysan ee Falastiiniinta tallaabadan ayaa sida uu sheegay falanqeeye laga yaabo in ay muujinayso in ururka uu qaadanayo mowqif ka sii adag oo ku aadan baaqyada loogu dalbanayo in hubka ay dhigaan al-Haya ayaa bedelay Yahya Sinwar kaas oo lagu dilay dagaal uu la galay ciidamada gumeystaha Israa'iil bishii Oktoobar 2024 xilli Hamasna ay Gaza kula jirtay Israa'iil dagaal ballaaran oo socday muddo 2 sano ah al-Haya oo ah madaxa hore ee Hamas u qaabilsanaa Gaza balse hadda dibadda ku sugan sidoo kalena ahaa madaxa wadaxaajoodiyada ururka ayaa tan iyo markii ay dhinteen Sinwar iyo Ismaaciil Haniya noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan hoggaanka Hamas Haniya ayaa lagu dilay Iran bishii Luulyo 2024 al-Haya waxaa loo arkaa inuu ka aragti adag yahay Khalid Mash'al oo ah madaxa xafiiska Hamas ee dibadda ku sugan isla markaana ahaa qofkii kale ee ugu cadcada musharaxiinta hoggaanka ururka haddaba saraakiil Israa'iil ayaa Reuters u sheegay in al-Haya uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Hamas ee bartilmaameedka loo dhigay weerar Israa'iil ay ku qaaday magaalada Doha sanadkii 2025 halkaas oo uu degan yahay haddaba waa sidee xaaladda Hamas kooxda Islaamiga ah ee hubeysan ayaa wajahaya qaar ka mid ah caqabadihii ugu adkaa tan iyo markii la aasaasay sanadii 1987 2 sano oo dagaal ayaa si weyn u wiiqay ururka dagaalkan oo ka dhashay weerarkii Hamas ay Israa'iil ay ku qaaday 7 Oktoobar 2023 isla markaana ururka waxaa cadaadis caalami ah lagu saaray inuu hubka dhigo inkastoo dagaalada Gaza ay ka yaraadeen tan iyo markii xabad joojinta uu Mareykanka uu dhexdhexaadiyay la hirgeliyay bishii Oktoobar haddana Israa'iil weli waxay gacanta ku haysaa in ka badan 60% dhulka marinka Gaza weeraradan weli waa ay socdaan halka xaaladda nololeed ee ku dhawaad 2 milyan oo qof oo reer Gaza ah ay weli ay tahay mid aad u liidata Israa'iil waxay sheegtay inay beegsanayso Hamas iyo kooxaha kale ee hubeysan ee Gaza kuwaas oo ku andacoonayso in khatar degdeg ah ay ku hayaan ammaankeeda haddaba xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isla markiiba aan ka hadleen doorashada al-Haya Isniintii weerar ay Israa'iil fulisay ama ay ka fulisay koonfurta Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 3 Falastiiniyiin ah oo gaari saarnaa magaalada Khan Yunis sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadku ciidanka Israa'iil ayaa Reuters u sheegay in aagaasi ay ku dhifteen
qof ay ku tilmaameen dagaalyahan hubeysan balse aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah. Dabayaaqada Isniinta, shaqaalaha caafimaadku waxay Reuters u sheegeen in 3 qof lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday hooy ku yaala gudaha isbitaal ku yaala Jabaaliya, waqooyiga marinka Gaza. Shaqaalaha caafimaadku waxay sheegeen in inta badan dadku ku dhaawacmay weerarkii fiidkii ay ahaayeen carruur. Ciidanka Israa'iil ayaana isla markiiba ka hadlin dhacdadani. Dhimashadan ayaa tirada dadka Falastiiniyiinta ee weerarada Israa'iil ay dileen tan iyo xabad joojintii Oktoobar ka dhigaysa in ka badan 150 qof, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta caafimaadka Gaza. In inta badan dadka dhintay waxay ahaayeen dad rayid ah. Isla muddadaas 4 askari oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay weerar ay dagaalyahano ka fuliyeen gudaha Gaza. Xamaas caadiyan ma shaaciso tirada khasaaraha ka soo gara dagaalka. Haddaba doorashada Al-Haya waxaa loo arkaa fariin diidmo iyo adkaysi. Tan iyo markii la dilay Sinwar, Xamaas waxay ku shaqeynaysay golo sare oo ka kooban 5 xubnood. Golahaas waxaa ka mid ah Al-Haya iyo Mashcal iyo sidoo kale 3 sarkaal oo kale. Doorashada hogaamiyaha Xamaas ayaa ahayd geedi socod dheer oo bilaabmay bishii Janaayo, balse waxaa hakiyay dagaalada Iiraan iyo Lubnaan iyo sidoo kale howlgalladii militari Israa'iil ee weli ka socda Gaza. Hogaamiyaha cusub waxaa dooranaya gole ka kooban 50 xubnood oo ka tirsan Xamaas. Xubnaha golahaasi waxay ka kala yimaadaan Gaza, daanta galbeed ee la haysto oo ay ku jiraan xubno ku jira xabsiyada Israa'iil iyo sidoo kale xubnaha ururka ee dibadda ku sugan. Rahim Ouda oo ah falanqeeye siyaasadeed oo Falastiini ah ayaa sheegtay in guusha Al-Haya ay fariin u tahay in Xamaas weli ay ku dhagan tahay halganka hubeysan, isla markaana ay diidan tahay in hubka la dhigo ama laga dhigo xaalad kasta. Waxay sidoo kale sheegtay in ururka uu doonayo in uu dib u dhiso awoodiisa militari isagoo sii ilaalinaya isbahaysigiisa Iiraan iyo waxa loogu yeeray Axis of Resistance oo ah dhidibada iska caabinta. Arrintan waxay muujinaysaa in wadaxaajoodyada la xiriira hubka dhigista ay u badan tahay in ay wajahayaan dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn, ayay Ouda sheegtay ama u sheegtay Reuters. Qorshaha xabad joojinta ee Gaza ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dalbanaya in Xamaas hubka dhigto halka ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan Gaza. Qorshuhu wuxuu saadaalinayaa in marinka Gaza ay maamusho maamul Falastiin oo farsamayaqaano ah, kaas oo kormeeraya guddiga nabadda ee Trump. Hase yeeshee, wadaxaajoodyadii u dhaxeeyay Xamaas, dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar, Turkiya iyo ergooyinka guddiga nabadda ee Trump ayaa ilaa iyo imika ku guuldareystay in ay gaaraan heshiis ballaaran oo lagu afjarayo colaadan. Xamaas ayaa gudaha Gaza kala kulantay dhaleeceyn la xiriira khasaaraha baaxadda leh ee dagaalka sababay. Qaybo badan oo ka mid ah Gaza ayaa burburay oo isu bedelay burbur iyo dhagaxaan, halka in ka badan 73,000 oo qof lagu dilay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta caafimaadka Gaza. Dagaalyahano uu hogaaminayay Xamaas ayaa dilay ku dhawaad 1,200 oo qof, halka ay afduubteen 251 qof weerarkii 7 Oktoobar 2023 ay ku qaadeen Israa'iil. Waayahay qodobka xiga, haddii aan eegno Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay go'doomin badeed oo lagu soo rogayo Sacuudiga iyagoo hanjabaya inay furaan jiho cusub oo ka mid ah dagaalka Mareykanka iyo Iiraan. Xuutiyiinta Yemen ee taageersan Iiraan ayaa Isniintii sheegay in ay ku soo rogi doonaan Sacuudiga go'doomin dhinaca badda ah, taa oo suurtagal ka dhigi karta in dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu yeesho jiho cusub. Tallaabadan ayaa sidoo kale kordhinaysa khatarta ku wajahan sahayda tamarta iyo ganacsiga caalamka, iyada oo khatartu hadda ka sii gudbayso gobolka Khaliijka. Xiisadan cusub ayaa timid kadib mid ka mid ah xilliyadii ugu dhimashada badnaa ee dagaalkan, gaar ahaan ciidamada Mareykanka. Pentagon-ka ayaa Isniintii xaqiijiyay magacyada 2 askari oo Mareykan ah oo la dilay markii Iiraan ay Jimcihii weerartay saldhig Mareykan ah oo ku yaala Urdun. Pentagon-ku wuxuu sidoo kale sheegay in la helay hadhaaga aan weli si rasmi ah loo aqoonsan, kuwa oo laga yaabo inay yihiin meydka askari saddexaad oo la sheegay inuu ku maqnaa gobolka ama goob dagaal. Dhanka kale, askari afraad oo Mareykan ah ayaa lagu dilay waqooyiga Ciraaq xilli ay ciidamada si qorsheysan u qarxiyeen ama ay u qarxinayeen walxaha qarxa ee aan qarxin, kuwa oo ka haray diyaarad drone ah oo Iiraan ay samaysay, isla markaana ay ahayd nooca hal mar la adeegsado ama loo adeegsado ee weerarka. Kadib markii Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen go'doominta badda, isbahaysiga ee Sacuudiga hogaaminayo ee ka howlgala Yemen ayaa bayaan ay ku sheegeen in si xoog ah ugu jawaabi doonaan Xuutiyiinta.
isbahaysigu wuxuu sidoo kale sheegay inuu bilaabay tallaabooyin lagu ilaalinayo maraakiibta marinka Bab al-Mandab oo ah marin muhiim u ah dhoofinta saliidda Sacuudiga gaar ahaan kadib markii si dhab ah loo xiray marinka Hormuz. Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen tallaabadan inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya in Tehran iyo Washington ay doonayaan inay dib u bilaabaan dadaalada diblomaasiyadeed si loo xoojiyo silsilad sii xumaanaysa ee weerarada taa oo ku dhawaad burburisay heshiis ku meel gaar ah oo jilicsan oo bishii hore la saxiixay. Haddaba wasaaradda umuuraha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay in dhexdhexaadiyaashu Tehran ay u gudbiyeen soo jeedin taas oo muujinaysa in xiriirada diblomaasiyadeed ay weli socdaan balse ma aysan bixinin wax faahfaahin ah. Qiimaha saliidda ayaa si kooban kor ugu kacay kadib bayaan Xuutiyiinta ay soo saareen hase yeeshee markii dambe dib ayuu hoos ugu noqday iyadoo ganacsatada suuqa ay weli rajo ka qabeen in diblomaasiyaddu keeni karto horumar iyo heshiis. Kharashka caymiska maraakiibta xamuulka ee Badda Cas ayaa sidoo kale kordhay sababo la xiriira khataraha sii kordhaya ee ku wajahan maraakiibta ganacsiga. Iiraan waxay horey Xuutiyiinta ugu cadaadinaysay in ay xiraan marinka Bab al-Mandab ee isku xira Badda Cas haddii Mareykanka uu sii wado weerarada uu ku hayo kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Haddii marinkaasi si buuxda loo xiro, sahayda saliidda ee caalamka ayaa hoos u dhici karta 7%, maadaama inta badan saliidda Sacuudiga laga dhoofiyo gobolka aysan si fudud uga bixi karin. Carqaladaasi waxay sii kordhin lahayd hoos u dhac weyn ee ku yimid qulqulka saliidda ee ka yimid gobolka Khaliijka kaas oo dagaalka durba ka jaray 10% sahaydii saliidda ee caalamka. Bayaankooda ciidamada Xuutiyiinta waxay ku sheegeen in si degdeg ah u dhaqangelinayaan cunaqabateynta ama go'doomin badeed oo ka dhan ah cadowga dambiilaha ee Sacuudiga iyadoo lagu saleynayo mabaadi'da ah ilba lagu bedelaa il ayaa lagu sheegay bayaanka. Waxay tallaabadan ku sababayeen waxay ku tilmaameen go'doomin aan cadaalad ahayn oo dulmi ku dhisan oo Sacuudiga ku soo rogay Yemen. Haddaba maxay tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo celinayo xabad joojinta? Sarkaal sare oo Iiraan ayaa Isniintan Reuters u sheegay in Tehran ay ka heshay dhexdhexaadiyaasha soo jeedin ku saabsan xabad joojin soconaysa 10 maalmood. Ujeedadu waxay tahay in la badbaadiyo heshiiska ku-meel gaarka ah isla markaana loo gogol xaaro heshiis waara oo lagu soo afjaro dagaalka bilowday 28 Febraayo kadib weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo sarkaalkii Reuters la hadlay midkoodna ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan wadahadallada la xiriira xabad joojinta la soo jeediyay. Laba ilwareed oo ka tirsan dowladda Pakistan ayaa si gooni ah u sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Iiraan Iskandar Momeini uu Pakistan ka codsaday in dib ay u bilowdo doorkeedii dhexdhexaadinta colaadda. Momeini ayaa markii dambe yimid Islaamabad si uga qayb galo wadahadallo dheeraad ah. Iiraan waxay sheegtay in booyado saliida ay qarxeen. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan IRGC ayaa sheegay in 2 booyadood oo shidaal ay qarxeen kadib markii ay isku dayeen inay maraan marin biyoodka Hormuz iyagoo adeegsanaya waddo ay ku tilmaameen mid aan ammaan ahayn. Maalintii Axadda IRGC waxay sheegtay in 2 markab oo ay ku lug lahaayeen shil ka dhacay isla aagaas ilaa iyo hadda ma cadda in labada dhacdo ay isku xiriiraan ama isla xiriiraan iyo in kale. Reuters isla markiiba ma aysan xaqiijin karin dhacdadan. Bayaanka IRGC-na kuma jirin faahfaahin ku saabsan maraakiibta ay dhacdadani ku dhacday ama haddii ay jiraan dad ku dhintay ama ku dhaawacmay. Dhanka kale, Iiraan waxaa qaraxyo laga soo sheegay magaalooyinka Tabriz, Jabhar, Konrag, Bandar Mashar iyo Bandar Imam Khomeini. Wakaaladda wararka rasmiga ee Iiraan IRNA waxay sheegtay in 1 qof lagu dilay, 2 kalena lagu dhaawacay meel ku taala koonfur galbeed ee Tabriz. Haddaba xaggee ayaa lagu weeraray Iiraan iyo guud ahaan gobolka? Taliska dhexe ciidanka Mareykanka ee CENTCOM-ka waxay sheegeen in Talaadadii saacadu markay ahayd 1:00 GMT soo gabagabeeyay wareeg kale oo weeraro oo ka dhan ah Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in weerarada Mareykanka iyo Iiraan ay galeen habeenkii 10aad oo xiriir ah. CENTCOM-ka waxay sheegeen inay beegsadeen xarumaha taliska militariga Iiraan, awoodeeda dhinaca badda, goobaha laga soo rido gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale nidaamyada difaaca cirka. Xaggee ayaa laga weeraray gobolka? Bahrain, IRGC ayaa Talaadadii sheegtay inay burburisay nidaam difaac cirka iyo raadaar Mareykan oo ku yaala deegaanka Muharraq ee Bahrain intii lagu guda jiray howlgalkii ugu dambeeyay ee military. Haddaba maxay sheegeen hogaamiyaasha labada dhinac? Wariyaha Al Jazeera ee Washington DC
Kimberly Halkett ayaa sheegtay in aqalka cad oo Al Jazeera u sheegay bayaan uu soo saaray in weerarada ay sii socon doonaan ilaa iyo madaxweynuhu go'aansado in la joojiyo. Hase yeeshee bayaankan ayaa lagu soo gabagabeeyay in wadahadallada diblomaasiyadda ee u dhexeeya labada dal ay weli ay socdaan. barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad kala socoteen halkan Hoggaan Media intaas ayaan ku soo koobaynaa. Haddii aad halkan la soo gaartay waan kaaga mahadcelinaynaa. Fadlan muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka waa noogu reebi kartaa. Tan iyo inta aan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.